danjira cusub dalka Soomaaliya ee dhowaan loo soo magacaabay dalka boqortooyada Saudi Arabia. Danjire Salim Maxuu Xaji ayaa nuqulkii waraaqa aqoonsiga ee danjirinimo u gudbiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia u qaabilsan arrimaha brotokoolka Sayid Khalid bin Faisal Al-Sahli, iyadoo munaasabadda gudbinta iyo guddoonka waraaqaasi aqoonsiga ay ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Riyaad ee dalka Saudi Arabia. Haddaba munaasabadda guddoonka waraaqaasi aqoonsiga danjirinimo kadib ayaa waxay labada mas-uul halkaasi ugu wada hadleen sii xoojinta xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab walaalaha ee Soomaaliya iyo Sacuudi Arabiya. Haddaba jawiga kulankaasi iyo dareenka guud intaba ayaa u muuqday inay ahaayeen kuwa cabbirayay in danjira cusub oo ay dowladda Soomaaliya u soo magacaabday dalka Sacuudi Arabiya danjira Salim Maxuu Xaji uu wax weyn ku kordhin doono horumarinta cilaaqaadka iyo waxwadaqabsiga taariikhiga ah ee ay wadaagaan labada dal, Soomaaliya iyo Sacuudi Arabiya. Haddaba waxaa kaloo xusid mudan in isla munaasabadaasi lagu muujiyey in danjira cusub dalka Sacuudi Arabiya ee loo soo magacaabay dhowaan dalka Soomaaliya uu dhowaan xarunta safaaradda dalka Sacuudi Arabiya si rasmi ahna ugu furi doono caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taasoo ummadda Soomaaliyeed u fududeyn doonta adeegyadii la xiriiray howlaha cumrada iyo xajka. Intaba Cali Jaamac Cilmi Cala Kuus, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.